wasiirka caafimaadka dowladda federaalka soomaaliya ayaa sheegtay in dib u dhis iyo dayactirba lagu samayn doono cisbitaalka hooyada ee dhallaanka ee banaadir, iyadoo maantana cisbitaalkaasi gaarsiisay dawooyin iyo agab kale. Leyla Cadeed Cusmaan ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa. wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee soomaaliya Fosiye Abikar Nuur oo kormeer ku sameysay cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee banaadir magaalada muqdisho ayaa waxa ay gaarsiisay 785 kartoon oo dawo ah oo horey ay ugu deeqeen dowladaha Itoobiya iyo Puntland. wasiirka caafimaadka Fosiye Abikar Nuur ayaa waxa ay kormeer ku sameysay dhammaan qaybaha cisbitaalka banaadir oo hooyada ee dhallaanka oo haatan qaabilaha bukaano fara badan. agaasimaha cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee banaadir Tur Cabdirsaaq Xasan Cali ayaa xuseynay cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee banaadir dawadaasi ay wax badan ay kusoo kordhi doonto, sidoo kalena kormeerka wasiirka caafimaadka ay ku sameysay xaaladda cisbitaalkan ay wax ka bedeli doonto daruufaha ka jira cisbitaalka. waxay noo keeneen deeq oo daawo ah oo runtii kulliito walaalaha keenay Itoobiya iyo Puntland. waxaan dhalinayno ilaa idinkiisa marka waxaan rajaynaynaa inay wax ka tari doonto wax u qabashada isbitaal oo ka ah banaadir. hadda isbitaalkeenni kolleyta wasiirada waa aragtay, waxaan ku caawinaa dadka inaan uga gargaaran, laakiin isbitaal in laga dhigaa la rabaa haddii alla yiraa, oo message aan u diraynaa dowladda inay isbitaal ka dhigaan isbitaalkan haddii ilaahay yiraa marka. wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya Tareza Fosiye Abikar Nuur ayaa xustay in wasaaradda caafimaadka ay xoogga saari doonto sidii cisbitaalka banaadir ee hooyada ee dhallaanka oo shacab badan u soo doontaan adeega caafimaadka looga dhigi lahaa mid dhammaystiran. waxaan u nimid cisbitaalka banaadir marka koowaad inaan ku wareejino daawadii gurmadka ahayd ee naga soo gaartay dowladaha kala duwan. Axmed Shibliin ayaa faahfaahiyay cadadeed iyo meelaha ka kala timid. waxaan ku wareejinaynaa Dr. Cabdirazaaq maamulaha isbitaalka banaadir daawooyinkaasoo aan rajaynaa inay qayb weyn ka qaataan daaweynta dadkii dhaawaca ahaa iyo keliya ma aha iyo ilmaha iyo hooyooyinka ku jira isbitaalka. waxaan ku soo wareegay qaybihiisa kala duwan, xaaladiisa aad iyo aad ayay u liidataa. dhowr jeer ayaan imid, maantana waa soo booqday. waa isbitaal u baahan degdeg in loo galo, waa hooyada iyo dhallaanka iyo cudurrada guud. marka waxaan rajaynaynaa sida ugu degdegta badan inaan qorshe cusub u sameyno. isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee banaadir ayaa waxaa ku jira bukaano fara badan, ay ka mid yihiin caruur la ildaran nafaqadaro iyo shuban biyood. Leyla Cadeed Cusmaan, Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.